go-aankii dib u eegista ee maxkamadda dastuuriga ku sameysay kala qaadistii labada doorasho ee berigii hore ay israacisay golaha guurtiduna ay extension ka sameeyeen laakiin markii muranku ka dhacay maxkamadda la isula soo noqday maxkamadduna ay qarirtay ee imikana madaxweynuhu ka dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo marka intaanan akhriyin qaraarka saddex arrimood baan ka horreysanaya waa ta koowaad ee horta waxaanu axsaabtay waanu la tashanay iyo guddiga doorashooyinka weliba axsaabta waxaanu gaar ula sii tashanay oonu kulan gaara la galay xisbiga wadani oo isagu cabasho gaara qabay markaa kulan gaaraanu la galay guddiga doorashooyinka waxaa kaloo aanu ciddii kale khubara ah aanu wax weydiin karaynay waan weydiinay marka asalkiisa qaraarkan wuxuu ahaa in koobiyoon loo diro hay-adaha khusaysay dastuuriga laakiin maadaama imika arrintu dee ay arrin doorasho tahay oo ay xasaasi tahay baan saas bay maxkamaddu una dedejisay isla markaana ay ula sheer garaynaysaa ummadda si calaniya loo ogaado laakiin inaanu hay-adaha dastuuriga aan u dirnaabay ahayd sidaa ma garanaysaa brocesurka la raaco laakiin maxkamaddu waxay awood u leedahay inay iyadu go-aanadeeda iyo brocesurka markay doonto ay tallaabo qaado waxaanaanu ka duulay qaraarkan iyo markaan dhinac kasta ka eegnay danta qaranka iyo cadaaladda iyo wadajirka iyo hay-adaha dastuurigii inay isla shaqeeyaan maadaama ay hal xubin ay yihiin oo ay wadanku waa hal xubin hay-adaha dastuuriguna shaqooyin kala duwan bay qabtaan marka imikana waxaan akhriyi doonaa haddii la yidhaahdo qaraarkii qaraarkan nambarkiisu waxa weeye maxkamadda dastuuriga da-da eber laba 2016 taariikhdu soo baxayna waa maanta 26/9 2016 ujeedo qaraar dib u eegista qaraar fasiraad nambar maxkamadda sare da-da eber laba 2015 kuna taariikhaysna 18/8 2015 maxkamadda dastuuriga oo ka kooban garsoorayaasha aadam xaaji cali guddoomiye maxamed cumar geele xubin cabdiqaadir axmed maxamuud xubin maxamed faarax siciid xubin axmed diiriye qaalib xubin cali shucayb sheekh ibraahim nuur xubin cabdiraxmaan jaama xayaan xubin cabdilaahi cabdi aadan xubin cabdiraxmaan xuseen caynaan xubin cabdiraxmaan xasan nuur xubin asbaabta qaraarka maxkamadda dastuuriga ee jamhuuriyadda soomaalilan markii ay aragtay codsiga dib u eegista ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ee sumadiisu tahay jamhuuriyadda soomaalilan ma-da 4/2016/9 kuna taariikhaysan 20/9/2016 ee uu ku codsanayo in maxkamadda dastuuriga ahaa ee jamhuuriyadda soomaalilan dib u eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda sare da-da eber laba 2015 kuna taariikhaysnaa 18/8/2016 markii ay daristay qaraarkii fasiraadda ahaa ee maxkamadda dastuuriga ah ee jamhuuriyadda soomaalilan sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga da-da eber laba 2015 kuna taariikhaysnaa 18/8/2015 markii ay daristay go-aanka golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaalilan ee ahaa golaha wakiilada kafa 30/7/2016 kuna taariikhaysnaa 17/9/2016 ee ay ku ansixiyeen kala qaadida labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada markay aragtay asbaabta uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan u cuskaday codsiga dib u eegista qaraarka fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah qaraarka dib u eegista fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah ee kor ku xusan markay la tashatay axsaabta qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ee ucud kulmiye iyo wadani markay la tashatay guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan markay aragtay qodobka 7/9/8 ee dastuurka iyo qodobka 15-aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 304 ee xeerka habka madaniga ah markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay qaraarkan soo socda qaraarkii maxkamadda maxkamadda dastuuriga ahi waxay aqbashay codsiga dib u eegista madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan sumadiisuna tahay jamhuuriyadda soomaalilan ma-da 4/2016/9 kuna taariikhaysan 20/9/2016 ee uu maxkamadda dastuuriga ee jamhuuriyadda soomaalilan kaga codsaday inay dib u eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga da-da eber laba 2015 ee ku taariikhaysnaa
سيدة يو طبانكي بشي سيدة لابد يكون يشان يو طبانكا وحي وحكا بدشي قرار كي محكمة دستوري غا اها ايه تمريد سومالان سمدي سنا هايد محكمة دستوري غا دا دا ابر لابا لابد يكون يشان يو طبانكي كونا تاريخ اسنا سيدة يو طبانكي بشي سيدة لابد يكون يشان يو طبانكي وحي قرار ساي ان لا كلا قادو لابد دورشو ايه كلا دورشة دا مدحتو يدا او اه مدحوين ايه مدحوين كوحيينكا iyo doorashada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilliga ay maxkamadda dastuuriga ahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland hore u qararisay ee ahaa 8-kii bishii 3-aad 2017-kii iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhamaadka mudaxiladkooda si waafaqsan qodobka 24-aad xubintiisa 3-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 79-aad 89-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka 15-aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 304 ee xeerka habka madaniga ah qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bisha 9-aad 2016 gudiga garsoorka ee saxay وقدومية آدم حاج علي أحمد قدومية محمد عمر جيل حبين عبد القادر أحمد محمود حبين محمد فارح سعيد